بسم الله الرحمن الرحيم مدن يال يا مروين بندقان وبندقي صدحات وحنوها اللي دونا اما موضوع عنوها اللي نوا سعرك سوتشيديها برنامج كوا انا مهد ادم بوتان ويدله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب وحن شعلان لها موضوع انا نهرا وقالوه marka hore waxaan ku bilaabayaa ujeedooyinka casharkan. Ujeedada koowaad waxa weeye si guud ahaan ujeedadu waxa weeye waxaan baranaynaa hababka loo isticmaalo jaangooynta sicirka ama qiimaha lagu iibinayo wax soo saarka badeeco adeeg. Ujeedada casharkan ama ujeedooyinka casharkani waxa weeye inaan baranno marka koowaad noocyada habka. Habka ugu horreeya aan baranayna waxa weeye habka sicir jaangooynta ku salaysan kharashka oo isagu u kala baxo labadan hab. Habka sicir jaangooynta ku salaysan kharashka wuxuu u kala baxaa kow habka sicir jaangooynta ku salaysan kharashka, habka sicir jaangooynta ku salaysan qiimaha jumlada. Sidoo kale waxaan baranaynaa habka sicir goynta ku salaysan dalabka, habka sicir goynta ku salaysan tartanka. Ujeedada casharkeennu waa intaas. Ugu dambeynta casharka waxaad insha allahu tacaala awood u yeelan doontaa inaad hababkan kala duwan aad isticmaasho ood u isticmaasho jaangooynta sicirka badeecadaada ama adeegaaga. Habka sicir jaangooynta ku salaysan kharashka, habka noocan ah ee sicir jaangooynta waxaa la isticmaalaa tiro boqolley ah, boqolkiiba toban, boqolkiiba labaatan, boqolkiiba soddon ayaa kharashka lagu daraa. Maxay tahay? Wax kale ma aha. Qabka noocan oo kale ah sideedaba waxaa isticmaala warshadaha ama ganacsiga isagoo wax soo saarka sameeya. Marka aan leeyahay wax soo saar, tusaale ahaan farmashi isagu daawada soo saara oo farsamayaqaana ah oo raw materials isticmaala, dhir isticmaala, dabadeedna kiniiniyo soo saaro, warshad blokeetiyada samayso, warshad barafka samayso, haddii alla kurin ganacsi kabaha sameeyo, waa warshad ama ganacsi isagu farsamo wax soo saar samaynaya. Ganacsiyada waa kala labo, midna wax lasoo sameeyey oo warshado kale soo sameeyey buu ka ganacsadaa, midna isaga ku dhiisa ayaa wax soo saar ka sameeya dabadeedna iibiya. Habkan waxaa alaaba isticmaala ganacsiga isagu wax soo saar ka sameeya ama waxa afka qalaad lagu yiraha production, oo wixii iyadoo raw material ah soo qaada, process ama warshad mariya, dabadeedna wax soo saar la isticmaali kara sameeya. Qoladaas isticmaasha dabadeed maxaa la sameynayaa? Kharashkii uu ku fadhiya wax soo saarku ayaa waxaa lagu darayaa faa'iido boqolley. Tusaalaha waan u imaan doonaa habka sicir samaynta ku salaysa kharashka waxaa loo kala qaadaa iyadoo ku dheeda laba hab. Habkan ku dhiisa oo ah kharashka in haddii alla kuu run yahay lagu daro faa'iido la saaro oo boqolley ah. Marka la leeyahay boqolley waxaa loola jeedaa haddii tusaale ahaan sheygu uu ku fadhiyo boqol dollar, boqolkiiba toban haddii faa'iido la saaro, macnaheedu waxa weeye 10% ama boqolkiiba toban ka mid ah kharashkii ayaa faa'iido ahaan loo saaray. Tafsiirka ama hadalka saasaa loola jeedaa. Haddaba habka sicir goynta noocan ah wuxuu u kala baxaa laba hab oo caan ah oo ku caan baxay saaxada sicir samaynta ama jaangooynta sicirka ascaarta badeecada iyo adeegyada caalamka laga mushtaro. Habka kharashka loo geeya faa'iido, habka sicirka loo geeya faa'iido.
labadan hab maxay kala yihiin? Waa arki doonaa. Labadan hab, habka kharashka loo geeyo faa'iido waa midka ugu fudud ee la sameeyo, wax kalena ma aha. Waa kharashkii ku baxay wax soo saarka ee warshadda markay ka soo dhammaadeen ay u taagan yihiin bannaanka yaallaan in la suuq geeyo la rabo, ilaa intaa kharashka ku soo baxay waxaa lagu darayaa in faa'iido ah. Faa'iidadan lagu darayo lasagama darayo qaab cilmiyaysan oo scientifically, shirkaddu ama ganacsigu kharash buu galayaa joogto ah iyo kharash isbedbedela. Kharashka joogtada ah waa kirada, korontada, iyo kharashaadkaas iyagu joogtada ah oo bil walba layska rabo. Haddii ganacsigu uu kire ku jiro, haddii uusan kire ku jirin, xataa korontadu waa joogto. Waxyaalaha kale ee sida internetka, telefoniska, waxyaalahaas oo ka dhan iyagu waa waxaa loo yaqaanaa waa kharashka joogtada, ama waxaa loo yaqaan afka qalaad fixed cost. Idan kharashaadkaas ganacsigu halkuu ka bixinayaa, kharashaadkaas oo dhan marka lagu xisaabtamo ayaa waxaa la sameyn karaa in faa'iido la saarto. Taa macnaheedu waxa weeye waa badeecadii la iibinayay ama waxaan badeecadan ama wax soo saarkan la iibinayo waa faraska ganacsigu u saaran yahay, waa faraska ganacsigu saaran yahay. Kharashka ku baxa shirkadda oo dhan wax soo saarka la saaraya, dabadeedna faa'iida la saaraya. Habkan waa habka ugu fudud. Saan hore u sheegnana waxaa isticmaala warshadaha ama ganacsiga wax soo saarka sameeya ee isagu aan inta soo iibsada sii iibin. Habka xiga isagu habkaasoo isagu ah tusaalan soo qaadanay intaanan u gudbin habka labaad ee ka mid ah sicir goynta ku saleysan kharashka. Tusaalahan soo qaadanay waxay tahay wax kale ma aha farmashiga takar, oo aanu tusaale usoo qaadanay inuu daawada sameeyo iibiyana islamarkaa, ayaa markuu farsameynayay sharaboyinka caruurta ay u isticmaalaan la siiyo si looga daaweeyo bronkitada ama qufaca, markuu warshadda ama farsamadii pharmacology-ga ka soo saaray 19% bay ku fadhiisatay. 19% waa raw materialkii ama maadadii khaamka ahayd, labor-kii, wixii ku baxay qarashkii oo dhan marka laysku soo ururiyey, halkii dhala waxay ku fadhiisatay in lagu sameeyo 19% waxaan ka wadaa $10. Farmashigu wuxuu go-aan ku gaaray halkii dhala inuu $2 saaro. Halkaas macnaheedu waxa weeye sicirka iibka ee sharabadaas, dhaladii sharabada ee caruurta ee farmashiga ee takar uu iibinayo wuxuu noqonayaa $12. Waa habka ugu fudud ee la isticmaalo. Waxaa si gaar ah u isticmaala san hore u sheegaba warshadaha ama ganacsiga isagu wax soo saarka sameeya. Okay, habka labaad isagu waxaa la yidhaahaa habka sicir samaynta ku saleysan qiimaha jumlada. Sideedaba habka noocaana waxaa isticmaala ganacsiga isagu alaab soo qaada oo alaab iibiya, gaar ahaan kuwa tafaariiqda ama la tacaamula dad waxa loo yaqaana end userska, isticmaalayaasha ugu dambeeya. Inta badan waxaan ognahay dukaamadeenna ama meheradaheenna dalka si guud ahaan waxay sameeyaan badeecada way soo iibiyaan, way sii iibiyaan, jumlay soo iibsadaan ama qof jumlo iibinaya ka soo iibsadaan, dabadeedna waxbay saartaan, way sii iibiyaan. Haddaba habka noocaana waxa isticmaala oo si gaara u isticmaala tafaariiqleyda, dadka tafaariiqda ka mushtara ee si toosa macaamiisha ama dadka loo yaqaano isticmaalayaasha ugu dambeeya ayaa isticmaala habkan. Waxayna sameynayaan qiimihii jumlada laga soo siiyey oo intuu doono ha ahaada. Tusaale ahaan baan usoo qaadanay dukaanka mobilada
هلاع وفيكشنال أنا أسميه هدول دوانا واشيري كرا وح مشكلة ده مالها دكان كموبايل ده هلاع أيا وح سوي بسدا دبي كسوقاتا أما تشاينا ماشي هدبا وكهلي كرو أما كحرية هي موبايل كنوكيا تشملة دي سو من بقول دولار هل كيمر هل كي تشملو بقول حبو من بقول دولار أيو سوقاتا هدبا إن قيمها تبلدو هل كي موبايل و بقول دولار مامل كدكان كو وحا اي قرتين اني ساران سعر كجملة دا هل كي موبايل توان دولار تام عن هيد وحوي موبايل كا دكان كا هلا إن لغسو يبسل إنو كيها وحا لغا يسو يبسل كرا بقول توان دولار وركاسو عاديها وتفاريق لي تفاريق لي دا قاب كان بقول لقنتا وانا عاديا لكن انت بدل وحا أصل أه فإذا ذا لسارنا يو بدي عدا أما أذيق به فإذا ذا لسارنا يو ويني قاب علمية سنكو تماد ذا ألا وحا قنع سيدين كل عدا يقول فإذا الرادين يئني قسارة قنام صابتنا وحا كلاما أها خرشك حساب انت خرشك أيان سسح الله سمين حساب انت خرشك أيان سسح الله سمين ما بقى ودان بإني صادا لسميان قناع سيكي انتي سبطان مركي أدوني سو إنا بوحوي سميسو سعر كي بنتنا انت بدا وحي أبا انت وحي الله بدا إنا صادا لسو صادا لنتا دون ويني حقيقة دو أسو دو دهي سعاد حقيقة دو أسو دواتو حدو بها انت معلومات فرب بدا إنا هلي كرتد وقاب علمية سنة دو وجهدد إنا الحسابي سو خرشكا wax soo saarka uu ku fadhiisanayo ama noqo mid isagu wax soo saarka sameeya ama noqo mid isagu jumla soo qaato tafariiq CEB ya labada hab oo hoos imaanaya sicir samaynta ku saleysan kharashka intaas waa looga gudbayaa walaalayaal waxay nooxiga habka labaad oo isagu ah habka sicir samaynta ku saleysan dalabka habkani wuxuu yahay habkani waa in badan hab aad moodo suuquba inuu ku dhisan yahay waxaanu ognahay in badan waxaad maqashaan dollarkiiba cirka galay bariiskiiba cirka galay waxaasa cirka isku shareeray cirka gelidu maxay tahay sideedaba bini aadamku wuxuu u dhaqmaa wax walbo naadir noqda qiimo badan bay yeeshaa wax walbo yaraada qiimahoodu kor buu kacaa si kale haddaan u dhigno wax walbo dalabkoodu bato qiimahoodu kor buu kacaa sideedana suuqan aanu ku ganacsanno waa suuq xor ah bal waxaa la oran karaa xor waxbaa la dheer maxaa yeelay dowladaha caalamka marka laga reebo Soomaaliya dowl fara badan ama kuwa hormaray ama kuwa aan hormarin ee dunida saddexaad ee aanu ka mid nahay shuruuc bay leeyihiin ganacsi shuruucdaasoo kala hagta ganacsatada shuruucdani waxyaala ayay reebaysaa waxyaalana waa afaraysaa ganacsiga waxaad moodaa Soomaaliya marka la yidhaa saaxada ganacsiga Soomaaliya shuruucda ganacsi waa ka maqanta waxaad moodaa marka waa suuq jantaan rogan ah oo xornimadiisu ay siyaado tahay taas markii si loo fiiriyo dhib badan baa ku sugan maxaa yeelay haddii aan la helin sharci lagu kala dambeeyo ama wax kala xaq soora dhibaato badan baa ka imaanaysa xataa tartankun xalaal noqon maayo haddaba habkan sicir samayntu wuxuu ka soo jeedaa aslan fikirka dhaqaalaha sida aan slaydka ee soo socda ama buga soo socda aad ku arki doontaan fikirka dhaqaalaha ee ku saleysan keenista iyo dalabka haddaan ku noqdo suuqa waxaa dhacda haddii dalabka dollarku ama dadka raadinaya dollarku ay aad u bataan halka dollar qiimaha la siinayo hor kor buu kacaa ay Soomaaliga qiimaha Soomaaliga ah ee halka dollar la siinayo uu kacaa dhinaca kale u fiiri hadday bataan dadka doonaya shilin Soomaaliga oo dollarka la ordaya
oo doonaya in doolarka loogu sarifo Soomaali, doolarku ama halka doolar qiimaha Soomaaliga lagu sarifayo hoos buu dhacaa. Taa waxaa la oran karaa sicirka badeecada suuqeena lagu kala iibsada waxaa maamula dalabka iyo keenista. Tusaale ahaan, haddii tirada shamiitada ee la keeno Soomaaliya ama dibadda laga keeno hadday badato, halka kiisha shamiitada inta la siisto waa yaraanayaa. Tusaale ahaan, ka soo qaadba sida joogtada ah sanadkiiba dalabka joogtada ah ee shamiitada Soomaaliya waa 20,000 oo kiish. Waa tusaale weeye, tiradan xaqiiq maaha. 20,000 kiish ka soo qaad. Shirkado badan baa suuqa shamiitada soo galay. Waxaa la keenay sanadkan aan ku jirnay 2018 200,000 oo kiish. Taa macnaheedu waxa weeye suuqii waa la soo harqiyey, badeeco aan loo baahnayn baa suuqii la keenay. Taasi waxay keenaysaa automatically si degdeg ah qiimihii shamiitada la siinayay inuu dhulka galo, maxaa yeelay cid qaadanaysa ma leh. Dadka doonaya ama shamiitada raba inay iibsadaan waxay doonayaan dalabkooda wuxuu ku fadhiyaa 20,000. Meesha waxaa ka soo baxaya 180,000 oo kiish oo siyaada aan loo baahnayn. Taasi waxay keenaysaa meesha haddii $150 la siinayo tusaale ahaan qiimaha kiishka shamiitada ah, waxay keenaysaa in la siiyo $80, $50 iyo wax lamid ah. Waxaana sabab u ah keenista faraha badan ee suuqu uusan qaadi karin ama ka badan dalabka suuqa. Haddaba fikirkani muxuu oranayaa? Fikirkani wuxuu soo jeedinayaa ama oranayaa wuxuu oranayaa markii dalabka badeecada ama adeegu badan yahayna oo dad badan ay soo dalbadaan badeecadii ama adeegii, ganacsadow qiimaha badeecada ama adeega kor u qaad si aad faa'iido badan u hesho, sababtoo ah waxaagii dad badan baa doonaya, way soconayaan. Idan qiimaha kor u qaad si aad u faa'iido faa'iido badan u hesho. Markii aad aragto ama ay dhacdo in dalabka badeecada aada dalabka ama doonista dadku ay doonayaan badeecadaada ama adeegaaga uu aad u yar yahay, qiimaha hoos u dhig si macaamiisha aysan kaaga cararin ood u soo jiidato. Ogow in qofka ganacsadaha ah ee suuqeenaan jooga Soomaaliya inuu falanqaynta noocaas sameeyo way adag tahay, sababtoo ah waxaaba adagba inuu heli karo macluumaadka tirakoobka dalabka suuqu ka ganacsado. Imkaaniyaadkii ma haysana waxaas noo samayn lahaa. Haddaba qofka doonaya inuu habsic samaynta noocaan isticmaalo wuxuu u baahan yahay inuu awoodi karo inuu ogaado ama falanqayn ku sameeyo ama saadaalin ku sameeyo jihada uu u socdo dalabku, ma kordhaya ma soo yaraanaya. Haddii uusan samayn karin way adag tahay inuu ku guuleysto isticmaalka habkan. Waxaan leeyahay walaal, ha ku lugu'in haddii aadan heli karin macluumaad ku saabsan jihada dalabku u socdo. Dalabka tusaale ahaanba ka soo qaad, dalabka qalabka elektroniga, elektroniga oo dhan maaha, dalabka ay dalba midba iyadu xaqiiq ah wax la iska saadaalin kara waa jiraan. Tusaale ahaan waxaa la oran karaa magaalada Boosaaso ka soo qaad, xilliga xagaaga oo heerkulku aad buu u bataa, waxaa la oran karaa iibsashada marawaxadaha korontada ku shaqeeya dalab ahaan way ka badan yihiin xilliga qaboobaha lagu jiro. Halkaas waa wax logically qofku u faahfaahin, iyada ku dheeda waxay u baahan tahay taxliil, waxay u baahan tahay in falanqayn lagu sameeyo. Dalabku waa intee,
intee wey dalabku sidee ganacsigii u awoodo tusaale ahaan iyadoo dalabku uu yahay xagaagan marwaxadaha iibsami kara ama dadka marwaxada doonayo ka soo qaad inay yihiin 100,000 oo qof haddii aad 10,000 keenta ka warran ama suuqa marwaxadaha ama shirkadaha ka ganacsada qalabka korontada oo dhammi ay keenaan 10,000 oo marwaxadood halkaas waxaad moodaa dalabka suuqa waa la buuxin kari waaye waxay noqonaysaa marka hadba wax keen hadba wax keen daal iyo iyadoo aan si fiican macaamiisha loo qancin haddaba waxay u baahan tahay si loo awoodi karo in si deg deg ah loo helo keenis ku habboon ama daboosho dalabka waxaa loo baahan yahay tanabbu cilmiyeysan ama saadaalin cilmiyeysan in lagu sameeyo dalabka waa ka gudbayaa waxaana xaqiiq ah sidaan sheegay mar labaad baan ku celinayaa ganacsaduhu inuu ku guuleystay inuu isticmaalo habsicir u samayntan waxay ku xiran tahay inuu awoodi karo ama sida uu awoodi karo inuu saadaaliyo jihada dalabka oo macnaheedu yahay dalabku ma kordhaya mase waa hoos buu u dhacayaa waa inaad ogaan kartaa hadduu dalabku kordhayo qiimaha badeecadaada kor u qaad hadduu dalabku hoos u dhaco hoos u dhig waka warku waa cad yahay habkan waxaa aada u isticmaala ganacsiyadoo dhammi way isticmaali karaan laakiin waxaa aada u isticmaala diyaaradaha iyo gaadiidka dhulka waana xaqiiq jirta wey dayuuraduhu markii tusaale ahaan ka soo qaad xilliga xajka la aadayo ama cumrada ay furan tahay ama cumrada iga daaya xilliga xajka loo safrayo dalka sacuudiga la aadayo duulimaadyada dalka sacuudiga aadayo qiimahoodu waa ka badan yahay marka kale caadiga ah ama marka uusan xajku jirin sababtuna waxa weeye xilliga lasoo xajinayo ama xajka la aadayo dalab fara badan baa jira dad badan oo doonaya inay soo xajiyaan dalabku waa badanyahay sidaas awgeed lacag badan bay ka dhigaan tigidada si ay faa'iido u sameeyaan badan xilliyada kalena tigidada hoos bay u dhigaan danta ay ka leeyihiinna waxay tahay waxa weeye iyaga ayaa ku tartamaya iga raalli ahaada oo shirkad walba waxay leedahay yaal macaamiisha laga kaxaysan waxaa jira hab kale oo isagana la yidhaahdo hab sicir samaynta ku salaysan tartanka isticmaalka habkani wuu ka duwan yahay hababkii kale aan ka soo sheekeenay waxa uuna uga duwan yahay marka la isticmaalayo hab sicir samaynta ku salaysan tartanka sicirka waxaa loo isticmaalayaa sida hubkii oo kale kaasoo lagu dagaalamo oo loogu dagaalamo in ganacsatada kale suuqa looga saaro ama in ganacsatada kale laga soo wareejiyo macaamiisha tani maxay leedahay tani waxay leedahay si caqliyana ganacsadow waxaad marka hore barataa intaadan jaangooynta sameyn haddaad doonaysa habkan inaad isticmaasho intaadan jaangooynta sicirka badeecadaada ama adeegaada intaadan samayn waxaad barataa suuqa ascaarta suuqa badeecada aada hayso ganacsatada kale iibisa intay iibiso baro markaad baratood ogaato dhammaan ganacsatada badeecada aada haysoo kala haya ama adeega aada haysoo kala haya inta ay iibiyaan ama sicirka iibka ay suuqa ku hayaan markaad ogaato kadib ama kor u qaad ama hoos uga dhig ama in la eg intay iibiyaan iibi ganacsatadu waa dhacdaa inay markay bartaan ganacsatada kale badeecada ay hayaan iyo adeega ay hayaan haya waxaa dhacda markay sicirka ogaadaan inay hoos u dhigaan si dadka ay usoo jiitaan laakiin hoos u dhiggu
haddii badeecada ama adeega aad hayso uusan la tayo ahayn, badeecada iyo adeega ee la tartamayaasha ama ganacsatada kale ay hayaan kuma soconayso xeeladani. Sababtaysan kugu soconayn waxa weeye, dadku way xisaabtamayaan. Haddii badeecada aad hayso iyo badeecada ganacsatada kale ay hayaan oo aad adigu qiimo jaban siinayso, isla markaana labada badeecay ama labada adeeg ay isku tayan yihiin, dadku waxay xisaabtamayaan, adiga kuu imaanaya laa shaki, taas shaki kuma jiro. Laakiin haddiisan isku tayo ahayn oo middaadu ay tayo hoosayso, dadku mar walba waxay dooranayaan waxa tayada fiican. Ma fiirinayaan xoogaaga yarka aad isdheer tihiin, ma fiirinayaan. Waxay fiirinayaan inay isticmaali karaan badeeca ama adeeg tayo fiican leh. Habkan waxaa aad u isticmaala shirkaadka isgaarsiinta, maxaa yeelay inta badan sidaan ognahay shirkaadka isgaarsiintu waxay aad ugu loolamaan suuqa, iyadoo midba midla kala doonaysa inay macaamiisha ka badsato ama suuqa qabsato. Halkan waxaa muuqanaysa suuqa isgaarsiinta ama industry-ga isgaarsiinta isma galo. Taasna waxay tilmaamaysaa iyadoo uusan jirin sharci hogaamiye isgaarsiinta dalka ama sharci kala haga ganacsiga isgaarsiinta. Waxay ahayd inay isgalaan, waxay ahayd mid walba ama shirkad walba inay ku tartanta suuqa nasiibka ay ka helayso, laakiin ay isgalaan. Hadda waxa weeye qaabkan qaab ka duwan bay u shaqeeyaanoo shirkad walba waxay leedahay aniga leyma soo geli karo. Taa macnaheedu waxa weeye shirkadda iyadu nisbada ama tirada macaamiisha ugu badan haysata uma ogola cid kale suuqa inay la soo gasho. Waxayba leedahay taleefon kale isoo geli maayo, maxaa yeele ma doonaysa in lala wadaago. Sharcigii ama nidaamkii ku qasbi lahaa in connectivity la helo oo suuqa lala wadaagana meesha waa ka maqan yahay, ma yaallo. Habka noocan oo kale ah isgaarsiinta kaliya maaha, ganacsato fara badan baa isticmaasha, ganacsato fara badan ayaa isticmaasha. Sababtu way fara badnaan kartaa, laakiin waxaa la oran karaa dalabka ayaa kooban. Tusaale ahaan, suuqa chatka iga raalli noqda, ma doonayo inaan tusaale usoo qaato Maandooriye, laakiin waa meelaha inta badan aad layskugu hartiyo ama lagu dagaalamo, maxaa yeelay dalabku aad buu u kooban yahay, dalabku aad buu u kooban yahay, waana laysku fallisaa, wayna ku adag tahay suuqa inay wadaagaan. Haddaba waxaa la oran karaa habkan suuqyada ama ganacsatada isticmaasho ayi nooc ganacsi walba isticmaali karaa, daawooyinka isticmaali karaa, laakiin inta badan waxaa dhacda ganacsiyada fadhiya waxay u badan yihiin inay isku afgartaan qiimihii siinayaan. Ganacsi waxaa jira hoos iskala socda oo is-afgarta, waana sida keliya ee lagu gaari kara waxaa loo yaqaano hufnaanta qiimaha ama sicirka, ama waxaa afka qalaad lagu yihahdo perfect market ama perfect price. Taas macnaheedu perfect price waxa weeye, cashar kale ayaan ku baran doonaa hadduu alla yidhaahdo, laakiin ujeedada ee perfect price-ku ama perfect market-ku waxa weeye waa shayga mobilka Nokia-ha ah dukaan walbo la galo magaalada Xamar, magaalada Boosaaso, magaalada Kismaayo, isku socod in laga soo helo, isku si in qofka looga iibiyo oysan waxba isdheeraan. Way adag tahay inay dhacdo taas, sababta suuqeena iyo qaabka aan price index ma jiro, qaabka aan u shaqeyno waa ka duwan yahay qaabiyadaha ay u shaqeeyaan suuqyada kale caalamka ee free economy-ga ku dhaqma. Marka walaalayaal, intaan ama
habkan oo isagu ah habka sicir u samaynta ku salaysan tartanka intaas ayaan uga baxayaa. Waxaa jira habab kale oo fara badan oo la isticmaalo marka la doonayo badeecada ama adeega sicir in loo sameeyo, laakiin waxaan ka hadalnaa annagu waa afarta hab ee ugu waaweyn ee inta badan qorayaasha wax ka qora sicir u samaynta badeecada iyo adeega ay soo qaataan. Marka ay timaado sicir u samayntana, waa hababkan caadiyan waa la isticmaalaa oo ganacsigeenna oo dhan waa wax la mumaaraseeyo ama la practice gareeyo. Ugu dambeyntii waxaan soo bandhigayaa qoraayaasha ama buukiska aan wax ka soo akhriyey waa Tixraac oo buugaagta saddexda ah, Marlene A. Stone iyo John Desmond, Fundamentals of Marketing oo 2007 ah, International Journal of Research oo Marketing Mixka A Theoretical Aspect Volume 4 June. Volume 4, June 2016. Coley L. Hemke and Others, Marketing's 4 Pieces. Wa afarta qaybood ee suuqgeynta, Bordeaux University, EC7, Teddy, 700 Teddy. Kuwaan waa Tixraaca. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa waxaad marka hore ku mahadsan tihiin dhegeysiga aad dhegeysateen bandhigan oo ah midkii saddexaad oo aan uga hadlayna sicirka iyo hababka loo sameeyo qeexitaanka sicirka iyo sicirku wuxuu yahay casharka qeybihiisa kala duwan ayaad ku qaadan doontaan ood in badan ku arki doontaan. Laakiin bandhigan waxaan si gaar xoogga u saaray inaan ka hadli karo sicir samaynta, hababka la isticmaalo in la sameeyo sicirka ayaan xoogga saaray. Wixii su-aalo walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, wixii su-aalo waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo dhigtaan qolka aqoon isweydaarsiga ama qaanada aqoon isweydaarsiga ee Moodle-ka ah, meeshaasoo ah meesha aan su-aalaha isku weydiino ama aqoonta isku dhaafsanno. Wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته وما سنتهين.